agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Maxamed Cabdi Xirgeeye ayaa markii ugu horeysay ka hadlay xanuunka loo yaqaano kududiyaha oo ka dilaacay gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada madaxdiisa Burco. Haddaan si yaroo kooban gaar ahaan uga hadlo, waxaa jiray maalmahan xumad yaroo ka jirtay gobollada, especially gobolka Togdheer waxaa jirtay xumad la soo sheegayey oo in labadii wiiga u dambeeyey halkaa ka jirtay. Xumadaasi markii aan ogaanay, wasaaradda horumarinta caafimaadku team ayay ka dirtay halkan centralka, iskugu jira wasaaradda horumarinta caafimaadka khubro ka socota iyo khubro ka socota hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, si loo soo qaado saambalo ama loo soo qaado dhiig si loo ogaado waxa ay xumadaasi tahay. Ilaa iminka waxa socdaa shaybaadhadii, dhowaanna waxaynu heli doonaa risalka. Laakiin marka aynu eegno calaamadaha ay xumadani leedahay, waxa ay u muuqataa inay tahay viral infection ama xumad xanuunada uu keeno cudur dhaliyaha fayraska laydhaa, kaas oo aan haba yaraatee wax dhimasho aan keenin. Waxay aada ugu badan tahay inay tahay xanuunka la yidhaahdo jikiguunyaha ama quudiyaha, inkasta oo aanan ka hor dhacayno waynu ogaan doona marka dhiiggu soo baxo. Laakiin even haddii ay kaa tahay xanuunkaasi, maaha xanuun weyn, waa xanuun sida safka dadka u qabta, muddo koobanna kaga baxa. Wax inta badan dhimasha uu keenaana ma jiro ama looga cabsoodaana ma jiro. Markaa waxa aan jecelahay inaan guud ahaanba aan bulshada la wadaago in haddii uu noqdo jikiguunya iyo haddii ay noqoto other virus infection ama xanuunada kale ee ay viralka caadiga keenaan xilliyada uu kala wareegayo jawigu had iyo jeer waa ay timaadaa. Markaa labadaba waxa aan bulsho weynta aan la wadaagayaa inaanu ahayn xanuun weyn oo laga cabsan karo oo keeni kara dhibaato weyn. Waa xumad muddo kooban qofka haynaysa, joint pain ama xubno xanuunu la socdo. Marka anti pain la siiyana iyo symptomatic treatment, ma daaweyn rasmiya maaha, symptomatic treatment marka la siiyo qofku iska la daanayaa, hawshiisu iska qabsanayaa. Inta ugu muhiimsan waa intaa aan doonayay inaan la wadaago bulshada, si aanay bulshadu aanay ugu qaadanin ay dhib weyn tahay. Baryahanba de midiyaha nala soo hadlayo lahaa maxaad uga hadli laadiin, laakiin waxaanu sugaynay resultka ama jawaabta ka soo baxda baaritaanka aanu qaadnay oo qaar ka mid aanu dibadda u dirno. Jawaabtuna waxay qaadanaysaa waqti badan, waayo culture ayaa la sameynayaa, markaa week laba ayay qaadanaysaa. Markaa waxaanu isnidhi hordhac aad sii siisaan dadka aad u sheegtaan inaan waxaan wax weyn ahayn aad la wadaagtaan, taas ayay ahayd muhiimadda ugu weyni. Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV, Hargeysa. Adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo ii dahab, hadaba macmil adeeg.